waxaan jeclahay maanta inaan ka yidhaaho dhowr kelmadood doorashada magaalada ee dowladda Muqdisho ee xalayta dhacday. Marka hore waxaan leenahay hambalyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo weligii daawan doorashada Muqdisho xalay waan soo jeeday ilaa intuu dambeysay. Waxay soo jeedeen waa garanaysa, waxay soo jeediyey waxa weeye, waxaan 5 sanood ka seexan kari waayey ninka shindada sitay ee ciilqaba ahaa ee degmo qureed ku darsan ee 5 sanadood ku soo celiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre in wadajirka kaga xoreynayd ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali. Way idigoo saa u taagan indhihiin, way idinku dul dhisay tiyo caynkeeda ilaa guulodayaasha, ilaa hadhaaga u soo horsaday caruurtii ku kortay dibadda ee kacaan ku dhalay iyo kuwii haraag ahaa ee tuulooyinkooda beri ku baxsaday. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne la doortay, horaa lagu doortay, beriga lagu doortay, waad ogeen gacantan ku geystay anaga iyo rag kaleba. Siyaad yeeshayna waa is arkaysay markii u dambeysay. Waxaan kaa codsanayaa Soomaaliland dalkay gacanta ku haysataa, nidaam bay samaysatay, meelaha ugu wanaagsan bay tahay. Hore anagu dalah ayaan idinku nimi, onda laba dal samaynay, waynu isxamili weynay. Taa Ukraine ka socotaa nagu dhacday, nagu abaal guday, wixii waxaa nagu sameeyey waa anaga wadajirka USC iyo SNM ay iskaashadeen, aynu dibadda iskaga tuurnay. Maantana waxa weeye waxaan kaa codsanayaa horta heshiisyadeen wada galay dowladdii Sheekh Shariif ka horreysay iyo tahay aan labadeenu barkhaati ka ahayn go'aamadii. Horta waxaan doonayaa fulis uu kani damcaynu baabiyo calaqadeeyo, waxaan unaa ixtiraamtan kala doonayaa. Tada waxaan kala doonayaa inaad qaladaadkii doorkii hore samaysay ku weydiin doorashada inay se saxda, waan kala doonayaa. Anagu diyaar baan u nahay wix alaay wixii annaga rabtaan aynu ku caawin karno oo dalkiina ku hagaajin kartaan oo dowladahan qabaa'ilka adduunka lama arag qabaa'il states samaysta, federal states waxaa samaysta states ku taga, laakiin reerist na yiri states baa unahay muddo magaalo haysta oo sinaman adduunka lama hayo. Qorshahaasoo lagu soo sameeyey meesha la yiraa garoway, qorshe idan wadi kariya maaha. Reform ku sameeyey dastuurkiina waxa ku samaynaysaano kala cadeeya awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra-iisul wasaaraha. Systemkiinu ma immigration system baa saa kaayaga, systemkiinu ma parliamentary system baa sidiikii lixdankii aada cadde waha, systemkiinu ma kiisku jirka saa ka falastiin in faransiiska. Horta sharcigiina hagaajista oo reform ku sameeya dowlad goboleeda waxay yidhaahdaan iska taag states-kaas, mid qeligeed istaagi kartaa ma jirto, ma jirtiina istaagi kartaa, masuus bay waxba bixisan ma istaagi kartaa. Oo tacliimi baa yeelateen maanta, waa naga tacliim badantii dowladnimada ka faa'iideen, laakiin waxay ka maqan leadershipkii. Haddu nimba shaar tusho yidhaahdaan wax ii fiican, haddana ma jirteen inay ilaa dowlad gaaraan oo ah magaalo dowlad goboleed oo la kala qaybiyo la gaalkacayo. Midnimada Soomaaliya ka doon samaxayta markaa idinkii waa 5 dowlad kala noqday. Marka waxaan ku leeyahay anaga inoo soo ducaya farmaajo wixii uu isu dhex abuurayna oo kantu idinka teganay oo idinkaga teganay iska xaala nadii fiic kuwi dembiga galana sharciga horkeena dadka si tooska u diliyay sharciga horkeena. Ha habran leadership kulama habrado nin madaxweyne ma habrado, waa seef iyo dhiig. Seefta aragtay iyo rooga casi waa power iyo dhiig, waxnimada lagama habrado. Waxaan leenahay inaguna 2 dowladood walaalaa, taa Jabuuti oo kale, taa kilinka Soomaaliya Kenya iyo Ethiopia, taa NFE inu kontada yeelatay 5 waxaa kasi iska helina igid inu iska helina 5 Soomaaliya igid baan iska helina Horn of Africa States baan sameynaa halkaas iska helina. Marka
سومالي وين ما هي سومالي صومالي شنو تسوي ما بها يعني عمر قال هدوس اللي هي سومالي وما نسيها هاي ماد انا يخصدون انه كله واغنية اسنا هاي ماد لكن انا قام نبو بشكرين تو مريالي سيار الله فريستا مير بوما كده قام انا قام نبو ديكو ميردت مرد مالا نوح السوق ما ييرينو وكان عادي عاد بان ديها بليان هنا عادي عاد بان ديها الشعب مقدشو وهذه عاد بان ديها بليان مانتا فرحد وين باتين اسكاقات دولي جو اسكاقات dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayo adeega eDahab ee mobile-kiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed